بسم الله الرحمن الرحيم. مالي مالي يا مالي فن مالي مالي يا مالي فن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله واحد دوني هنا خير هذا الله هنا يرى يدرس رياضة ملا شيء sheeganaya wadannimo iyo muwaadin baraha iyo waxa meesha ka shubay baan maqlay. Idris waxaan leeyahay, Idrisow, tirayaaga waxaad ku ambaaraysay aad tiri cadow bay Somaliland ku yihiin. Somaliland cadowga ay ku yihiin oo Somaliland labadiina aad xidhateen sheegaantaad la baxdeen weeye. Cadowga waxaanu ku nahay sheeganta aad ku samaysateen. Dad magaca sheeganta aad ku samaysateen ayaan aad ugu nahay anagu. Waa la kala xishoon waayey, waa la ixtiraami waayey, ilaa inamadii sheeganta ahbaa la soo fariisiyey. Waxaa la yidhi meesha ka dagaalama. Idris waxaan leeyahay inay yaro waxa tahay dadkii aabayaashooda iyo hooyooyinkooda xoreeyey ftadooda horey wey carre ma gartay carra aqoon aad uli lahayna saaxiib ma jirto ma rihid. Talabaad ee aad reerka ka hadashay, reerka garxajis aad ka hadashay, siiba reerka warwaris aad raggooda cambaareyna sidaad leedahay. Waa Soomaali ay wax ka soo qaataan. Martay Soomaali waanu nahay, anagu asalkeena Soomaali baanu nahay, istirkeena Soomaali baanu nahay. Bal adigu haddaad adigu xabashiyeed ku dhashay ee orom aad ahayd, oromo aad tahay, de anagu oromo ma nihin naadir, anagu oromo ma nihin. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed caadi iyo xalaala baanu nahay. Laakiin adigu oroma ku dhashay, waa dadka jeegaanta difaacay ayaa tahay. Idris waxaan ku leeyahay, burcana qolbaad kaga xidhantay, odeenta waxaad joogtaa, barigaad joogtaa, meel lama tegtid. Caldoon iyo waxaad ka hadashay tarayaa carre, haddeeda cadow bay ku yihiin Somaliland. Cadow waxay ku yihiin waa jeegaanto, waa labada reer ee adiga aad ku jirtay iyo aabbahaba. Marka anigu inaan yaroo cillad leh ayaan Idrisow aan ku aqaanaa, ma garatay, waa qariiska waxa weeye. Carrana wax ma odhan kartid, caldoonna wax ma odhan kartid, ina yaroo waa la hadlaa iska hadal ah ayaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa Idrisow, burcaan kaasoo aftoobi aniga burcaan lafteeda ayaan kaasoo kaxayn haddaad joojin weydo. Runtaan kuu sheegay anigu ma safaado, habeen baan intan burcaa soo galo ayaan kaasoo dhex qaadan anigu. Ma garatay, cunsurnimadii aabbahaa lahaa ayaa dee lagugu dhalay, hadda waan ku aqanaa. Cunsurnimadii baad waatay Idrisow, social media waxaad la soo fariisataa, cunsurnimo weeye iyo reer nacayb, reerka garxajis yiraahdo aad neceb tahay baad la soo fariisataa. Kalgacayl lama soo fariisatid. Somalilanta aad sheegaysatintan dhabka maaha, Somalilantana annagaa lahayn, annagaana shalay keennay, annagaana dhiig usoo hornay. Idrisow, kuwanaad caaysid waa kuwii shalay aabbayaashooda iyo ilmaadeeradooda ay kusoo dhinteen weya. Idrisow, aqoon aad leedahay ma jirto. Waxaan leeyahay Muuse Shaani, Muuse Andara, waxaan leeyahay adigu ragga iyo meesha eriyo nimankan kuu shaqeeya ee ah xaaraanta ah eegana jeegaanta ah, anigu ciidan uma aqaane jeegaantaana. Ragga ha eriyadaan meeshay doonaan, ha ku eriyadaan, laakiin dadku halka waxaan uga baaqayaa dhammaan. Waxaan leeyahay belweynta garxajis dhalinyaradooda daadeen maalin waliba in layda eriyada waa ceeb, dullirnimona weeye. Waxaan aabbahaa yeelin, awoogaa yeelin inaad yeeshaan wax xaaraan. Dalkana halkan buu baahayay, halkan hubaysan buu baahayay. Waa in sida daacad laga noqdaa. Waxa weeye waad aragtaan inama yaro jeegaanta
ayaa media la soo fariisiya, halkaasaa madaxdii sharafta lahayd ee dalkan horan ugu soo dagaalantay maantana halkan u diyaara lagu aflagaadinaya lagu caayaya. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darro weyn weyn. Waa dadka shalay la xoreeyey ee markii macal aabayaashooda oo hooyooyinkooda lagu horgufsanayay ninkii ka dhidhiyey ayaa maanta la aflagaadinaya oo la caayaya. Waa nasiib darro waxa weeye. Tan iyo caarana wax ma odhan kara Idris, waan aqaanaa anigu inaan yaroo masaasad cabaayo weye oo qariis ah oo guri ku xidhan waxa weeye. Idrisow anigu buracan kaasoo aftuubi lafteeda gurigaa degantiina waan aqaanaa. Raggii buraca wax kala bixi jireen waan nahay iyo jeelasha waxa weeye. Haddaad fadhii weydo ama aflagaadada joojin weydo waa nagu ballan inaad bartaad joogto kugu nimanoon ku kaxaysano adiga aabbahaba waan mid lagu ahayn waxa weeye. Hadday aad sheegaantaada aad ku aaminsantahay Somaliland baa jirta iyo Somaliland baa cadow lagu yahay, adan Somaliland jirta ma jirto annagaa kule. Dad leeda social media dadka sidaasaana social media wuu soconayaa, waa laidinka cambaaraynayaa ilaa aad xaqa garatan. Xaqa weligiina garan maysaane oo xabad laydinku karasiye mooye ma garanaysaan. Waxaan leeyahay sheegaantahay waxaad u haysataa Somaliland cadowga lagu yahay, mala waa Somaliland adiga iyo adeerkaa Muuse Dameer, Muuse Handaraab aad u taqaanaan, iyo rejiimkii ahlunaarka ahaa Siraayo adeerka ahaa ayaad u taqaanaan Somaliland. Mala la wada leey Somaliland cadow lagu yahay. Anagu adeer waxaan u baxnay waxa weeye inaan adiga iyo aabbaha iyo Dameerka ku dhalay adigu aan ku xorayna dalka Somaliland cid nooga lax jeclo badan adeer ma jirto. Waxaan leeyahay inamada yaree jeegaanta lacagta lagu siiya leeyahay ragga halka ka caaya waxa weeye. Awooga baan rarayn jiray, awooga baan anigu u ogolaaday inay dalkaas soo dego waxa weeye. Haddii mar aad diideen wanaaggii iyo sharaftii aan idinku soo dejinay dib baa laydinka rarayaa, dib ayaa laydinkaga rarayaa. Cidii talin jirtay unbaana talinaysa, cid kalena talin mayso, run baa la isku sheegayaa. Waxaan leeyahay Idrisow cagadhigo muusana wax kuu tari maayo. Wallahi buraca intaa kugu imaatana habeen madow kala baxaya anigu, habeen madow ayaan kala baxaya. Caldoonna reernimaad ku yaryaraysan, muuse biixi reernimu ku yaryaraya, wuxuu ku yaryaraya garaxajisnimu ku yaryaraya. Waana nasiib darro, waana nasiib darro. Waa nasiib darro inuu muuse iyo jeegaantu ay ku yaryadaan maanta ina ardoon reernimo ku yaryadaan waa mid nasiib darro. Waxaan leeyahay war dhalinyaro waad idaaratana sidaasaa laidii yaryaraya, sidaasaa mustaqbalkiina loo ogolayn. Ciddii wax fahanta sidaasaa looga soo horjeedaa inaad wax noqotaan lama ogola. Dee waxa weeye, dee waxaad eeganaysaan ma jirtee halkan ka soo raaca dhalinyaro iskaga soo baxa dalkan reerka yeeshay aynu dib u xorayno iskaga kaalaya, noo kaalaya taliya carrow kaalaya annaga noo kaalaya gacmo furan baa idinku soo dhawaanaynaa. Laakiin maalin weliba ceeb bay nagu tahay adhagu in magaalada Hargeysa ama Burco laydinku dhex iriyarado dalkaad lahaydeen in maalin weliba ina yaro meel uu ka yimid iyo asalkiisa la garanayn in idinku dhex iriyado oo nasiib darro. Waxaan leeyahay maanta way soo dhammaatay Somaliland iyo isaaq baynu isku nahay iyo waxaasi ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya AK-47 baa shaqaynaya. Nin wulow itaalkaaga waa halku ku dhigaa, jeeganay jeeganay oo halka uu ilaahay ku dhigo weeye. Qorigaaga ku eelin, itaalkaaga xooggaaga ku eelin, awooddaada iyo meel ku dhigin. Waxaan ku leenahay
annagu diyaar baan u nahay halganka in aan jeegaanta af qarmuun leh ee qaniisiinta ah aanu dalka horayno ee dalka siiyey ee keligood u haysta inay dalka leeyihiin. Idris baan ka hadlayaa taariikhdiisa. Idris wuxuu ku garaysaday xaraanta la siiyo, ayuu ku garaysaday ummadda dhididkoodii iyo xoolahoodii loo boobo, ayuu ku garaysaday. Waxa weeye Idris muu aragba Somaliland la wada leeyahay muu arag, Somaliland reerkooda haystoon buu ku garaysaday. Waayo inuu hadduu Somaliland la wada leeyahay ama uu arki lahaa, dee sidan maanta u hadlayo muu hadleen. Waxa weeye talabaad, waxaan aad maalin weliba ka dhaleelaysid, aad caayisid dadka walaalaheena Soomaaliyeedna, adiga ilmada yare ee orfanada ah ee isku reerka ah, waa adiga Idrisow, waa Elias Burco, waa mid yaroo kale isagana maxaa leedaa leedo futo ooge janal ooge waxbay baalkii dhaada may janal ooge maaha mid yaroo kale magac leh. Waxa weeye wixiinaba social media waxa laydii soo fariisiyaa jeegaannimo weeye. War maxaa loo arki waayey dadkii Soomaaliland ee kale meeday miyay madheen? Maxaa loo arki waayey cid Soomaalita aad sheegi siday ka hadlay? Maxaa loo arki waayey inaad cunfi tihiin oo xaaraan tihiin oo xaaraan laydinku soo guriyey oo aad meel laydinka keenay la garanayn garaacya garaacdu dhashay? Maxaa loo arki waayey cid kaloo ka hadlaysa Soomaaliland? Inta yare xaaraanta ku qabta ee ummaddu waxoodii cuntay ayaa Soomaaliland baa lagu soo duulayaa. Cadowga Soomaaliland weeye cadow meel weliba qaylaad la istaagatiin hadulana adero hataad adigu u taqaanid reerkiina meesha haysta aad ku difaacaysid, annagu Soomaaliland la wada leeyay baanu difaacaynaa. Soomaaliland ilaa bari ilaa galbeed la wada leeyay baanu difaacaynaa, taasaana xoraynna. Annagu ma xoraynna nin keliya, meelu laba reer haysta xorayn mayno oo kursi laba ma doonayno annagu. Ee waxaan rabnaa Soomaaliland la wada leeyay. Laakiin adigu de waxaad ku dhalatayba aabbaha adeerkaayo haysto, maantana adeerkaaga kale ee Muusa haystoon baad garaysatay. Dabeed Soomaaliland intaasaad u taqanaa, Soomaaliland baa lagu soo tuuraya, cadowga Soomaaliland weeye intaasaad ku garaysatay. Waayo dee maad aragba Soomaaliland la wada leeyayo waxaasi kama raadhaasana. Waayo dee waxaa laydinku qufray aanu iska ilaalina inta kale ummadda kale Soomaaliland. Innagaa leh innagaa magaras hadda waa dadkii shalay ee markii dalkan la xoreynayay ee aan Ilaahayna ogey siday ahaayeen. Waa nasiib darro. Carab baa la yaaban, Garxays baa la yaaban, Gooyaa la yaaban, Isaaqay kale oo dhan baa la yaaban, Dulbahaanta la yaaban, Samaroon baa la yaaban, de waa lala yaabay cid waliba. Haddana meel weli way ka qaylinayaanu dhaadhaadha tukaad mooda qaaqaaqaaqa afku bay saa u kala hayaan. War isku xishooda xishoon maysaanoo iimaanka laydinka qaaday ilaahay baa iimaanka idinka qaaday, iimaanna malidine iimaan laweyale iimaan laweyaasha lalay. Waxaad dhasheenna waa nooca halka soo fadhiya. Marka waxaa leeyay anagu hadal kusii dheeraanayn inankaa yaree Idris leley reerka hadday malab idin noqdeen cayooda iyo aflagaadadooda walaa way soo afjarmaysaa insha allah. Dhowaan waan soo afjaraynaa haddaydu ka xanaaqa weydaan ama soo qaataan beeraalaa lahay meeshaan idinka taabta iska gooya. Ninka Garxays wax ka sheega inuu cil gambeeya ballana, waayo waa la isbaranaya sanadka maanta. Mar labaad baan idin baraynaa, waayo Ilaahay ma taqaanaan, annagaana Ilaahay idin barayno. Annaga ayaa Ilaahay idin barayno dheeraantiini iyo nacnacdiini iyo wax aad tihiin ayadoo jirin ayaa reer intaasoo qarni boqortooyo ahaa ee Ilaahay karaameeyey ayaad maalin weliba aflagaadeerisan.
oo inamo yar loo oor fara oo qaniisiin ah ayaa meelii intay soo fadhiistaan raggii dalkan u soo dhintay u soo halgamay wax kaga sheegay. Waa nasiib darro, ma garatay? Waa nasiib darro waayo wuxuu yidhi garba gaadh bedelay goor dambaa timiday. Waxa weeye inamadeer Idris iyo dee goor dambe yimaateen oo ay dadku dalkoo xaaraan lagu haystun bay arkeen. Somaliland marka waxay u yaqaanaan Somaliland laleeyahay, wallahi inaydu ka xanaaqdaan waa ballan. Idris waxaan leeyahay adiga iyo kan eleado dab maxay janan ogay iyo adigaba ballan weeye inaan idin soo aftuubo, intaan idin soo aftuubo aadate inaan kugu soo xidhay buurta Gulus dusheeda. Aan ilaahay mooy aadamina igu ka imanayn nedel iyo nedel ku dhalay, hataad caga dhigan kari weydo. Inamada waxaan sheegayaa beesha garxajis oo dhanna ee media ku jirtay maqlaysana aaya ha ka joojinina, waayo wax layskula hadhay ma jirto maanta, wax laysla dhowranay ma jirto. Intaana anaa idinkaga dhow qolada qurbaha joogta, intan yarare Hargeysa buraca joogtana ballan weeye anaa soo aftuubay, anaa kasoo kaxayrayankuur kaasan kusoo kaxaynaya habeen madoobaan gaadi kusoo rudanaya. Wallahi inaan muusana iga celinay cid kale oo iga celinaysana jirin. Waxaan leeyahay adeer la fiina ilaashada, haddaydu mar dambe aada soo hadal qaataan caare iyo jabhada iyo beeshuu yahay, wallahi idu ka shilayn. Wallahi anigu waa digniintii ugu dambeysa aan siinaya xaraaye xaraatu dhushe cid iga kaa hor istaagaysa, wallahi inay jirin kaasaa sida anigu ayaan kaasaan la soo gelaya. Walaa waxaad muusa inamada yaree meelaha wax ka socday media ay waxa ku jira aday haystaan rutan ku sheegay. Wallaahi burcaan waan garanay guriga degatii ina tuwaalle agtiisa degatay waan ku aqaanaa si baktiba degatay. Wallaahi hataan wallaahi waan kaasoo dallacay haddaad joojin. Waxaan ilmaxaraan ilmaxaraan ku dhalay dhalinyarada waxaan leeyahay garxajis adeer meesha waxbaydii ma yaalin iskaga kaalaya soo beera ciidanka dib u xoreynta soo wada gala in suuqa laydku dhex riida maaha. In maani weliba ina yaroo aan awoogii iyo aabihii min taariikh lahaa aan lahayn, adigoo kun awood taariikh lahaa ee dalkan adiga aada ku suntantahay ee mujaahidiintiisi aada lahayd adigu, inuu adeer maani weliba in halkaa laydinku caayo ama miryaha lasoo fariisto ama laydinka hajo maaha adeer. Dhiigkay maxaa idinka qaaday? Ma bilaa dhiig baa tiin dhiigga laydinka shubiyey. Ka kaca ka kaca kaalaya jabhadda dub xoreynta kaalaya, bal ninkii ku laadnaabaha kule maxay layidhi, bal ninkii ku laadnaa aynu aragne waa la diiday. Somaliland la wada leeyahay waa la diiday, heerkaasay marayaan inay ayaga leeyihin baad u haysataaba waa lagugu soo geriirayaaba. Doon baa ka hadlay Soomaali weyn buu wada dhararaa maxay caaraa sidaan, bal adigu dadkan ayaga adigu maxayda leedahay. Wallahi waad fadhi weydeen laakiin waad fariisan tuntaa, caadi baad igu fariisanaysaa. Kuwa dibadda joogana waxaan sheegayaa ninka la yihaahdo ninka la yihaahdo Mawliid iyo ninka kale ee aanu saaxiibka nahay, war nimankaa idinla jooga halkatiin breya gowraca jarmal bay idinla joogaan gowraca inamada ayaree jeegaanta meesha jooga kuwiska tareefiyada jooga sidaasoo kale, war halkaa idin kare halkan ka bireewa mid wula bireeya oo cid baa idin qabsanaysa ka gowraca. Annagana kuwan halka joogna nagu haleeya, kuwan uraaya halka joogana inaa habeen weliba intaa qaar guriga ugu dhacno aan madaxa kaga toogno halkaa aya aanu halkaa xabad kala dhacna iyagii hooyadoodba. Bal musaaha difaaco waxaan tusaynaa inaanu taanu ku samayna hadday dhigaa faraa la geli waaye beenaalaanu nano aya wala kala xishoon waaye wala ixtiraami waaye cidna la ixtiraami waaye. Waxaan leeyahay adeer haddii la ixtiraami waaye la kala dambeyn waaye la kala xishoon waaye annagana xishoon mayno,
shoodku naga soo dhammaaday, samirkiina uu naga soo dhammaaday. Waxaan leeyahay haddaad fadhi weydaan inamada yare jeegaanta ee madaxda qaybaha iyo sharafta leh ee taliyaheena caarara maalin weliba halkaa kasoo aflagaadiilay. Waxaan leeyahay wallaahi waan idinku imanaynaa, gobolladan idinku soo geliyay bari bartan aada hooyadiin la hurutaan ayaan wallaahi iyo aabiin baan idinka soo jiidaya anigu klaabiyay klaabtu dhusha. Haddaad aflagaado dambe taliyaha igaad u geysataan ama aad miidiyaa wax kaga sheegtaan eedhate wallaahi eblaahi waan idinka soo jiidaya. Inanka yare Idris waxaan leeyahay adigu aabbaha ayaa habeenka kugu sheekay nacaybka aad u qabtid garxaj, waayo aabbahaabaa ku odhanaya ayaa kugu sheekay garxaj 50 sano ayayna gudumaysanayeen, ma garatay 50 sano iyo 100 sano ayayna gumaysanayeen. Dabeetii baa lagu dhigaa, cilmigii baa lagu dhigaa, waan ku ogay anigu. Dabeed aabbaha waxa suud dabadeed marka dambe adda aad miiriya la soo fariisataa. Somalilander baanay, muwaadin baanay, muwaadinka reerkiina aad u taqaanaatee basri basru dhole muwaadinnimada reerkiina aad u taqaanaatee muwaadinnima tii tuug tuug dhalaa tahay adigiyo muusaniba iyo ehelkaagaba xaaraan baa tiin, waa la iska kiin qabanayaa, wax laidku sheegayaa in harka cad guryaha laysku soo dhici doono habeentaa har cad baa laysku soo dhacayaa. Wariya harcad ayaa laiskula soo dhacaya. War shalay maxaad u noqon weyday muwaadin markii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur maxaad laabta u garaaci weyday? Maxaad odhan weyday muwaadin Soomaaliland baray basriyo basru dhalay? Maxaad odhan weyday dowladdii Cabdiraxmaan Tuur? Maxaad odhan weyday muwaadin baray? Maantaad muwaadin noqotay markaad jeegaanta samaysataad muwaadin noqotaa tiri Soomaaliland tarbaana dhara weedaana wusa muwaadinnima tiid ilmo xaaraan baa tahay. Muwaadinnimadana laguma noqdo sidaa dhiig baa loo shubaa muwaadinnimada, cintii dhiig ku shubtayna waa anaga adeer iyo anaga wey adeer. Maantan mar labaad baan u shubaynaa muwaadinnimada, saasaa lagu noqdaa. Laakiin wax la sido oo rakuus keeneen oo cunto bisil oo lagu bisleeyey ayaad aragtay, markaasaad iska dul fadhiisata iyadoo caadiya dhibka loo soo maray iyo waxa laga soo maray warna maaysid Idrisow. Waxa weeye cun baa lagu yidhi, cunto bisil baa lagu siiyey. Waxa weeye adeer muwaadinnimadu sidaa laguma noqdo eeyo eegu dhalay. Haddaad kaadi weyda taliya caarre aad maalinwele kasoo aflagaadeen sida raca weynu wada joognaa, agtaadaan joognaa, halkaasaan habeen madow kaa soo jiidi. Muusana naga kacelinayn, hooyadaana naga kacelinay, subidhe subir ku dhalay. Inamada yare meesha joogee kalaxa waxaan leeyahy warba afarta marma wixii noo dhan bilaadhiig baad noqoteen, ma waxaad diri kari weyday inamada yare meelaha kasoo hadla? War tuurey baad ka taagilaaday mise inaad ku dhigi kari laadiin? War waxaan bilaadhiigka u ahaye, war waxayaa magaca nooga jira, war laaya waxaan meelaha ka hadla. 10 talaabo idin jira inamada yare orfanada ah, dhuunta ku dhufta laaya, cidna ha uga baqanna sharciga jira ama sharciga ku qabanay waayo. Sharciga jira male cidna ku qaban kari mayso dhuunta ku dhufta inamada yar galaabta dhusha. Waayo aabbahood baan talin jirin, awoogood baan talin jirin, dadkii loo talin jiray ayaa maanta damacay inay ay wax ka sheegaan oo reeraca ay caayaan. Waxaan leeyahay adeer dhuuntaa layska liseeya, dhuuntaa layska liseeya, cidowna hadhow hana odhanina waana la gaaday iyo waana la sidaan leeyay imakabaoon idin sheegana diyaargarowa anigu diyaar baan u nahay inaanu gobolladiin kusoo dhacno, aanu madaxa idinka gurno maya, madaxaanu idinka guranaa. Somaliland ayaa lasoo weeraraya, cadow baa lasoo raacay. Si dumarka ay dhaamay wallahi inay dumarkaba waxaa ku sheegay. Somaliland ma taqaanaan,
سؤالنا شرعي أنك كيني حداد ديدين لو وضع ياشي لو وضع ياشي ديدين أنا كاريس حن هاكو وحلا آتو كاريس حن أيضا هاكو وحلا أدر لكن شرعي دي قدو صهري أصول دينتي وحي دالين إيا وحي كتاقين إيا مجاهدين تي قارة بتاقين ديار بانو نايمر لباد كاريس حن أيضا هاكو وحلا musow dhalinyarada kala xajis maalin weliba qaar xarayso jeelasha ku qor waxbaha kala hadhin laakiin maxamed cali waa kan muu dhiban maxamed cali waa kan maxamed cali ayaa dhahay hadda islaada maxamed cali u dhintay waa la aasay waa kan maxamed cali waa sugan wuu joogaa uu wada maxamed cali waa wada lixli ruddan ku sheeganaa maxamed cali lixli adan wey midan garaxajis oo intaa waa lixli iyo maxamed cali bu marka waxaad leedahay dhalinyaroy ee beesha garaxajisay lixli iyo maxamed cali baa tiin gumeysiga ha yeelina tabadhilifka ha yeelina maalin weliba guriga laydinku soo dhaco in suuqyada laydinku eriyado waa xaaraan weeye taanu ka baxnayna weeye inaanu ka dagaalanan diyaar u nahay dagaalkanaanu kusoo qaadaynaa jeegaanta uraysa ee xaaraanta ah ee qaniisyadda ah ballanna weeye waxaan leeyahay adeer waxaan laydinka yeelin waxaan laydinka yeelin ayaad wadan jeeganay mana soconayso shalay inaa anaa tan baraxday anaa xoreystay maantana anaa xoreysanay mar labaad carabna halkanu isoo taagay imtihaankaygii ah isagana wuu ila xoreynaya durbaanta ayla soo taagan oo isku deegaanna isku dhaqannahay warsigeli baa halkaas soo taagan gobooyaa soo taagan waa laydinka xoreynaya jeegaanay haddaa isleediin oo dalka annagaa keliya haysanayna annagaa keliyaana sidaasa ma soconayso ma shaqaynayso muhiimadda waxaan ka hadlaya waxa weye inaan kaa yeelay cadaadaadaadaadaadtara meelaha ka shubaa iyo diris laleeyay anigu maanta leefka wax kale umaan soo kelin adaan kuusoo galay diris burcaa gurigaa degantayna waan aqanaa guriga lambarkiisina waan hayaa haddaad joojin weydo beesha garxajisa aada 24 saacad aad taagantay aada leedahay cerdoon baa sidana hebel baa sidana hebel kalaa sidaas waxa weeye cadeer kuwani waa kuu shalay ku xoreynay naftaada raggii shalay badbaadiya aabbaha weeye abaayo dirac xidhay ninkii diraca ka saaray yidhi war nin baa tahay surwaal xidho wey markanaad caays aflagaadadana anigu dee orfanad ubaan uaqaanaa qofka hadduu garac yahay wuxuu doonu ku hadlaya garacna ma xishoodo waana abaallaawe shalay kuwii nafooda u difaacay dalkooda difaacay wax weliba horumar weliba la gaarsiiyey ee maanta damca yiri somalilan annaga mooye cid kale ka talin mayso cid kalena ka hadli mayso sheegaan samaystay wataa hadalka wuu ugu dheeraaday waxa weeye ummadda isbedel doonka ah jabhadda dib xoreynta gobollada waqooyi iyo taageerayaashoodaba aada iyo aada baan idin salaamayaa waxa weeye halkanku weli mu dhammaan halkan kuu socdaa insha allah taliyahaygana wax siduu sheegay maanta iyo inuu ka hadlo shir jaraa'id ayuu qabanayaa waxa weeye waxaan leeyahay dhalinyaradu qaar badan dhalinyaro oo aada iyo aada wayna soo gaadheen fara badan ee halkanka diyaar u ah waxaan leeyahay kuwa dambana warbeesha waxba idiima yaallaan in maalin weliba suuqa laydinku dhex xiriyada yaalla iskaga kaalaya
kasoo baxa wasada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa boqortooyada ee jeegan diidkan salaamaya, anigu kuwa qaniisiinta ma salaamayo, qaniisiinta ma salaamayo, anigu waxaan salaamayaa boqortooyada jeegan diidka dib xoreynta gobollada waqooyiah ayaa dhammaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, ha idiin macanaato.